سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت يوانا قبضا وإن سلامينا مقالك وحي نكسو قادر إن أبي قرشبينتا حلي قد ضبقالك أما يسعر ما شده هبينك كوبان وحا دعا إن سيدة عادقة هوينك أي مركز أي وايان قبر نمدودا أما دمر نمدودا أما حبك بكرادا هذا كل كاي لما نو في سكوجو يمان أيان صد حرمود أيا أشر ديا سير الله إلى عليا عافيماتك مسكحين يا كتشرين إسلام كان الله إلى عليا فرحته يا ود شوقة لما نها يا قوب تاينا نسكو بدرين قوب عرفي يا حنون يا دباتا يكاد عدو وحلو بهاي هاي اللوبريكايت وحلا يراهدو يا ثمبات يا جراتولي صد حلاس ايا لو بهاي هاي لوبريكايت وحلو بهاي هاي نينكو يا حاسكوبا ان اي دفنيان حبنه هو دا ترانك و اي دفن اي مريان سليد ها دبيعيغا ها هادا كريميادا لوغو تلاقالي ايا قونا قوبها عافيمات كاما فرمسيادا لغسو يبصدا ها هادا xilli gal ugu ku jiro waa xilli adduunku update ku jiro oo marka wax kasta la helayo oo facilitators ku ay fudud yihiin xilliyadii hore ee ragu fikirka qaldan ay qabeen maaha in haweenaydu markaas ay xanuunsato iyo inay ooyido iyo in madaxu xanuuno iyo inay ilmo daadiso iyo inay dhaguhu ay qarxaan iyo waxyaabaha xilligii ninku dooni jiray inuu ku soo bandhigto raganimadiisa ama nin marka ay balaayo ka dhacday oo ajiiba loo arko arintu maaha waxa leedo baahan yahay gradually by gradually wax leedahay inaad marto si taxadar ku jiro oo aqli ku jiro inaad markaas oo ayar ayara inaad hawsha aad u fuliso maadaama waa tahay mas'uulka koobaad ee guriga hantiyaya maadaama waa tahay qofka koobaad ee loo baahan yahay inuu farxad abuuro oo jacaylka abuuro oo markaas uu abuuro shay kasta oo goobta ka dhacaya inuu isagu mas'uul ka noqdo hadaba si arrinta gradually ay kugu suura gasho lubricate baa laga baahan yahay inaad isticmaasho waxaad isticmaalaysaa saliidaha ama dufanaha jilciya ama dabciya ama kuwa smooth ka dhiga xubnaha taranka ibni aadanka ragga ha ahaato oo haweenka ha ahaato saliidaha maqaarka u wanaagsan waxaa ka mid ah saliidda qumbaha oo aad ugu fiican maqaarka inay jilciso oo ay dabciso saliid saytuunka ayaa ka mid ah oo iyaduna maqaarka u fiican inay jilciso oo ay dabciso sidoo kale saliidda laga tuujiyo cinabka ama grape-ka ayaa u wanaagsan inay iyaduna sidoo kale ay jilciso ama ay dabciso creamy ayaa iyaguna jira aan wax dhibaato lahayn oo iyagana lagu talagalay xilliga habeenkaas arooskalka ama dadabkalka lamaanuhu ay qaataan ama isticmaalaan waxaa lagaga fogaanayaa arrintan inay bayn iyo xanuun yimaado waxaa lagaga fogaanayaa in confusion iyo markaa wareer uu yimaado waxaa lagaga fogaanayaa cabsiyo inay dhacdo waxaa lagaga fogaanayaa farxadda qoysku inay hakad gasho waxaa lagaga fogaanayaa lamaanaha kulankoodii socon lahaa inuu joogsamo waxaa lagaga fogaanayaa caray inay timaado waxaa lagaga fogaanayaa marka arxan darro inay timaado qodobka kale ninku inuu xaaskiisa sambaat u muujiyo ayaa muhima naxariis iyo xurmo maadaama uu yahay mas-uulka koowaad ee goobtaas xilliga naxariis baa loo baahan yahay inuu ninku u muujiyo xaaska haddaba waxaa jirta xubabkan haweenka gaar ahaan marka ay gabdhaha yihiin ee dadabkalka goobaad ay gelayaan ayaa kala duwan isaguna marka xagga caafimaadka loo eegayo mid waxaa la yidhaahdaa waa light midina waa tick midna waa tin saddexdaas ayay inta badan ay maraan haweenku xilliga ay yaryar yihiin ama da-aadda markaas ay ku jiraan dhowr iyo tobanka ilaa dhowr iyo labaatanka hore saddex iyo labaatanka waxaa ka hooseeya xubkaasi aad buu jilicsan yahay waanu dabacsan yahay dhibtiisuna ma badna markaa lafteeda saddexdan aynu tilmaamnay ee in la subagayo ama lubricate wax leh la isticmaalo iyo in steebka la yahay gradually la isticmaalo iyo sambaat in la isticmaalo marnaba markaa qudheeda waa in loo naxariisto oo la dufaneeyo oo si taxadar iyo ayar ayar hawsha loo galo waa mid markaa saddexdan lagama guurayo oo iyadu xataa haweenadu ayartii laga guuri maayo haddana
way ka sii halis badan tahay. Markan ugu dheeda way iman karaa, waa lagu arki karaa haweeneyda dhiig iyo xanuun badan. Xataa xilliyada qaar inay dhaguhu ay dilaacaan ayaa waqtiyadii markaas casrigii hore ama cisrigii casri jaahiliga ee ninku awoodda badan uu isbidayey ama uu marka awooddiisa doonayay inuu soo bandhigo uu samayn jiray. Waxaasoo dhan aragtida caafimaadku way reebaysaa, wax qurux badanna maaha, arrin saxsanna maaha. Dhinaca kale, waxaa jira haweenku marka ay dhaafaan da-da 23-ka ee ilaa dhowr iyo 30 ay galaan, xuubkaasi dub ayuu u yarbaxaa, awood ahaanna wuu awoodaystaa oo tig buu noqdaa ama wuu qaraystaa. Dabcan markaas jabintiisu way ka hawl badanaysaa ama way ka adkaan badanaysaa kii hore aynu tilmaamnay ee gabdhuhu xilliga ay yaryar yihiin ku xilligaas ay markaa ay lahaayeen. Kan awood ninka uu isticmaalayo waxaa loo baahan yahay saddexdan aynu tilmaamnay inuu ku daro: inuu lubricate isticmaalo, in meesha aanay ka maqnaanin sambaatiya naxariis, inaanay ka maqnaanin si taxadar ku jiro oo gradually ah inuu markaa hawshaas uu gudagalo. Waxaa kale oo dabcan iyaduna aad u muhima in markaa lafteeda marka laysla dhaafo oo haweeneydu afarteneeyo iyo meelaha haddii ay ku gaadho inay weli ay gabartay, iyadana sida caadiga waxaa dhaca inuu markaa waxoogaa awooddiisu ay aad u sii adkaato. Inkastoo ay ku xidhantay cuntada ay haweeneydu qaadanayso, cabitaanka ay isticmaasho, socodka ay samayso, exercise-ka inta badan ay fuliso, jirkeedu qaabka uu yahay, environment-ka iyo nolosha ay ku nooshay, qaabkaana waa ku xidhnaanaya guud ahaan morphology-ga jirkeeda oo dhani, anatomically iyo physically-ba saameyn ayay ku abuureysaa haweeneyda lifestyle-keeda ama nolosha ay ku nooshahay qaabka ay tahay. Markaana saddexda saldhigga u ah ayuu marayaa, iyadoo uu taxadarkii ku jiro dufankiina la isticmaalayo inay wixii jilcinaya ama dabcinayay, isla markaana naxariista aanay meesha ka maqnayn. Saddexda haddii aynu marno, waxaynu ku guulaysanaynaa in xuubkaasi si bilaadhiba ugu jabo, ninkuna aanu dhibtoonin, haweeneyduna aanay dhibtoonin. Waxaynu ku guulaysanaynaa goobta inay farxadda ay sii socoto, waxaana lagu guulaysanayaa raaxada iyo lamaanahaasi waxa ay iskugu yimaadeen inay habeenka koowaadba ay si fiican u bilaabanto. Waxaanay saddexdan oo la isticmaalaa mas-uuliyadday ka mid tahay, dulqaadka ninka ayay ka mid tahay, indheergaradnimada ninka ayay ka mid tahay, aqoontiisa oo dabcan xataa haddii aanu markaa aqoon maadiya iyo mid diiniya ay meesha ay ka maqan tahay, haddana haddii uu intan qaato inuu markaa qof cilmiyeysan yahay oo qaab cilmiyeysan wax u fuliyey ayay u ekaanaysaa oo dabcan ay noqonaysaa. Marka muuqaalka muhiimaddiisu waa intaas, iyo in xilligan naxariis badan la muujiyo haweenka, arrintaas loo taxadar badan laga abuuro oo deganaansho badan lagu daro oo saddexda aynu tilmaamnay la mariyo. Muuqaalka intaas ayaynu ku soo ururaynaa lasii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.